rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono lagu wada dhaqmi doono laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn haddaan khaatumanahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynahay dagaalkaana lagama talagelin war iyo wacaal uma hayno dhulkana dadkaasaa leh dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh maamulada isku dilaya maamulada isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiska baa noogu dambeeyay waqtigan aanu joogno qarniga 12 in maamulo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo abtirsiinadan cusub ee la roorayo bahashu ma shalay un bay dhalatay bahashu ma awrka lagu kacsanaya mise dano ma guurta ah yaa jira annaku dhulkana annaka leh taladiisana haddaan laga qayb gelin ama haddaanan hormood ka ahayn meel u gaadhaya ma jirto waa hadal warsaasaanu annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marin habaabayn yaanu go'aansanay Somaliland wada hadalla inaanu la galno hadallada waa wadaynaa wada hadalladaas meel fiican waa marayaan waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaxso hawsha loo kala jaraynin laakiin meel kale magaalo kale hayb kale dawlad dhexe cid haysa cid kale ama qabiil ha ahaato daaroodka sankana laga marmarinayo ama harti ahaato war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto anigu ma hayo inta waray kuwaana waa u sheegnay war hadday xaalad abuur tahay hadday been tahay hadday saxaafad tahay hadday tahay waxaan jirin oo riwaayado la dhigaya war cidaas waa ku fiican tahay qolyahana waa kaga fiican tahay waxaan anigu oran lahaa war danteena ha lagu soo ururo war wax gaar aanu ka rabnaa ma jirto war khaatumana kama rabto war intanu isku qabiil ma aha war intanu wadanko dhan bay ka kala yimaadeen waxana midaynaya oo ay u socdaan oo nimanka kala doodayana waa waxa guud aan wada leenahay